wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin la xiriirtay cabsi laga qabo fatahaaday dabeelo u dirtay dhammaan bulshooyinka ku nool hareeraha labada wabi ee Jubba iyo Shabeelle. Wasaaradda ayaa waxay sidoo kale digniinteeda ay ku sheegtay tallaabooyinka ay qaadayaan bulshada si loogu feejignaado xaalisada laga cabsi qabo. Roobkan dabeelaha wata ayaa waxa uu Soomaaliya uu ku soo wajahan yahay 7-12 bishan sida la sheegay. Siyaasiyaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay maamulada deegaanada roobkan ay ka da'ayaan hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya meelaha halista ay ka jirto inay u diyaar garoobaan xaaladda soo cusboonaatay. Xala filaya roob badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7 August ilaa 12 maqsada xaaladood ayaa abuuri karaan roobkan waxuu badnaan doon dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan nagin bilaabo dhinacan Ethiopia, roobab badan ayaa ka da'aya hadda, waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kacayaan maxaa yiraahdaa wabiga. Hadda wabiga wuxuu marayaa 7 wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee wabiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan waa nambar 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. 2, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ee suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan.